madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xaflad qalinjabineed oo loo sameeyey arday gaarsiisa 28 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Senaag University ee gobolka Senaag. Waxaa madaxa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Senaag, macallimiin, cuqaal, marti sharaf iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan gobolka Sanaag iyo weliba waalidiintii ardaydoodu maanta qalin jabinaysay. Ugu horreyna halka waxaa hadal ka soo jeediyay guddoomiyaha jaamacaddaasi Cali Cabdi Hurre, macallimiin, ardayda maalinta qalin jabinaysa, waalidiin iyo weliba marti sharaf kale. Weli ufti intan la'eg oo baaxaddan la'eg oo halkan ka soo qayb galayna ma jirina, waa kii ugu horreeyey. Taasi jaamacadda waxay siinaysaa tartan cusub ayay siinaysaa oo ah maxuu ahaa inay hawlaheedii ay waday inay hore u sii wadaan. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo wasiirka diinta iyo qafta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed ayaa hadal kala duwan halka ka yidhi: waxaan idinku bishaareynayaa, waxaad ku beeganteen sanad runtii qiimo badan oo hooda leh oo runtii fursadaha shaqo ay aad dalkeena ugu tiro badan yihiin. In badan jaamacadaha wax la iman jiray iyadoo la leeyahay idinku shaqo abuurta, idinku dadaala iyo fursadaha iyaga gacantooda lagu doonayo. Maanta waxaan idinka hor joogaa dowladdooda ku bishaareynaysa shaqooyin badan inay hayso oo ilaahay idinku soo xariista bis. Waxaad ku soo beegmaysaan sannad ay gobolka Sanaag oo keliya ay dhex yaalaan 330 kaalimood oo barnaamijka shaqo qaran. Fursadaas 330 kaalimooda ka faa'iideysta, inta dhimanna ka xariista. Waa tamaantar u baahanahay inaynu khayraadka caqligiina ku jira ka faa'iideyno oo ku horumartaan. Khayraad badan dhulka ku duugay waa loo sheegaa, aabbayaasheen ba ka sheegan jiray, ilaa Ingiriis baa la hadal hayay. Ilaa maantaan himila ku fikiraynaa sidaynu uga baran lahayn wax, laakiin midba ka sokeeyo khayraadka caqliga iyo maskaxda inaynu ka faa'iideyno oo ka maanta inoo muuqda ah, isla markaana ah himila Soomaaliland oo Sanaag ka bilaabmaysa insha allahu tacaala. Geestiisa isaguna waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad meelo badan taabanaysa halkaas ka jeediyey, ayaa waxa uu yidhi: ardayda qalinjabisay maanta ee digriigii horeeyay ka qaatay Sanaag aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ifsan iyo akhirasan. Waxaan bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay, gobolka Sanaag madaxdiisa oo heer gobol ah oo ku dadaalay jaamacadda inay heer gasho iyo inay garab galaan ardayda intii taagtooda ah. Marka waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa waalidkii, macallimiintii iyo madaxda gobolka Sanaag iyo dadweynaha gobolka Sanaag oo dhan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa u dhammaystiray adeegyada jaamacadda Sanaag ay u baahan tahay. Halkan wax badan baa sheegteen, balaartii waa la sheegay, waanu yar faqnay odayga jaamacadda war maxaa u daran marka wuxuu saddex kalaas oo waxbarashay hadda maanta waa la bilaabay oo gori aroorta andalaaskaala ta xafiiskii presidentka maxkamada jaamacadda, xafiiskiisa oo qurux badan iyo qalabkiisa halkaa dhig, xafiiskii macallimiinta ku darna oo dhisan, xafiiskii macallimiinta ku dhisay qalabka waxa bixisa dowladda Xaaj Ismaaciil taa isna haqay. Lacagtii waxa la yiri 100 milyan baa haydoon, 100 baan la guwiyay. 100 kaana Sanaag waa durufa gaara iyana waa aqbar. Midna araab is-xukumi lahaa hadii aan sheegin buu. Madaxweynaha Brisbane jaamacaddu wuxuu raacaa salaama galbeed iyo bare uu u lugeynaya. Gaari laan kuu soo raasagana iga qabo. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa iftiimiyay waxyaabaha ay Soomaaliland u baahan tahay inay ka gudubto si ay horumar u gaadho. Ka soo bilow Seyra ilaa halkan magaalada Wanaagsa waa lagu sacbinayaa oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha in badan baan maray. Hal cudur baa doonaya inuu ka saaro magaalooyinka oo meelba tuulo walba taala. Haday tuulo laba walaal way degan yihiin, ma hayl maadir oo laabo xoodi oo muddo afar dirgado ka dhisto oo caawa u timaado wuxuu korayaa beheblaaya. Ka soo bilow Seyra ilaa halkan magaalada Wanaagsa waa lagu sacbinayaa oo lagu soo dhaweynaya madaxweynaha in badan baan maray. Hal cudur baa doonaya inuu ka saaro magaalooyinka oo meelba tuulo walba taala. Haday tuulo laba walaal way degan yihiin, ma hayl maadir oo laabo xoodi oo muddo afar dirgado ka dhisto oo caawa u timaado wuxuu korayaa beheblaaya. Faqbaan ayaan kula doonayaa, gaar baan doonaya inaan kula shiro. Waa cudur lagu dhacay kolesaarisa waaye
kalsooraya weftiga ka arurta karo aad tuulayay waxaan doonayaa wasiir hasan oo ka haro aan kale oo xukun sheego marka saado qotada dawladda waxaad ii sheegtay barta wasiirka aan tagay wakiil sheeraayo de arun karigay ma wadi karo aad u hadu wax doontay yaro faqan kula doonaya dabtana waqti badan baa waxa gaal u ah faq magaaro qura ah ergaab biyo doonaysa maxay kala kala faqaysa ergaab waxay doonaysa cusbitaal iyo dawad wada doonaysa maxay goor ugu faqaysa ergaab waxay doonaysa maxkamad kala saarta gartooda oo cadaalad u qaadata maxay qaar gaar ay u sheegaysa ergaab waxay doonaysa booliska magaalada walaal tuuga iyo ninka dalka qabta mani ba gaar u doonay waxa gaar ah helaya maxay u kala faqaysa ergaab waxay doonaysa wadooyin iyo jaamacad iyo iskuul maxay u kala faqaysa loonay caawin reebal bashiraay korkaasa kaaga darana waxaan arintii ku sheegaya haday odayaashi la yaab ma laha haday dagaaladii iyo wixii dhacay jifajifa ka soo dhiseen oo kay waxa jira aabihii xid walaalkay xid la dawladdu xog meel bud ku dhashay joogay ay talaabada soo dhiseen idinku dhalinyaro waxa rabaa halka inaan ka qaadaano heer gaabo 1 mid kaliya waxa uu doonayaa ilma kala maratay sanaago mid kaliya ah ila dan qulo wada leedahay oo hadii kala midna hor u socon kara baa oo ay ugu soo horeeyaan aan la oranin beesha reer baa badan alaab soo siinayaan kaasa uu aqli badan leh heerka yar kaano hormaray امين احمد سحرديد جي تي ان تي في